قدوميها قبل كسناج أحمد عبدي موسى يماير كدق مدى عيرقابو أيا هل كان أواه إسبيتال كتي بي دي مقالة عيرقابو كدق أحدق أي دير كبضان لابب قولو متر كاسيو لقيه رجلين يا حرونتن وآن وحوري ودير الحين وحنا اسمها دير كاسيو كوغو ليستي شركة دا عالان لير كونستراكشن كمباني وقورينا وحا هل كاسي كاد لي وفاه فاهي مهيمة دا دير كاني دكتر أبوكر عيقا فاهي واحد إليها قود إسبيتال دا تي بي دي قبل كسناج waxaan maanta ino sharaf ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda dhagaxdhiga deyrka cusbitaalka TB ee degmada Cargaabo oo runtii muddo aynu daba soconay in layno dhiso saarkaysana cusbitaalku iska dayactirna xagga oo ka dayacna dhinaca deyrka marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin muddo aynu halgamaynay inaynu deyr u helo cusbitaalka si aynu dhulkiisa iyo meesha uu ku fadhiyaba aynu u ilaalino ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inoogu guuleeyey inaynu dhagaxa aynu dhigno waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gafaadi oo runtii aad iyo aad gacan weyn nooga siiyey in cusbitaalkan deyrkiisa loo sameeyo markasta oo aan runtii kala hadalana arrintaasi maxay tahay noogu dhugan ugula jeclaan in deyrkaasi wax laga qabto waxa kale aan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo isaguna runtii barjadka iyo qaybta ay cusbitaalkan deyrkiisu qiimaha ku kacayo barjadkeeda sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Calanle Maxamuud Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Calanle Construction Company ee ku guuleysatay dhismahan deyrka muhiimaddu waxa weeye deyrkan oo Ilaahay faldigii ay dawladdu ina siisay oo aynu runtii ay tiri dhisa oo aynu bid u galnay oo tartan u galnay shirkaddu insha Allah ay ku guuleysatay waxaan rajaynaynaa shirkaddu horena waxbay u dhistay jaamacadday dhistay meelo kale muhiimad saldhigay bay dhistay sidii ay wax u qaban jirtay si ka wanaagsan aan deyrkan u qabanno waayo uu ka muhiimsan yahay deyrkani goobaha kale oo dhan way dhakhtarkani innaga oo dhan buu anfacayaa inaynu deyr iyo waxtarkiisa kalaba ka shaqeynaa insha Allah marka Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryaa ugu soo duceynaysaan inaan wixii lay diray wax ka wanaagsan waliba aan qabto waana waxba ka goosan Ilaahay idankii gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Cargaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ka sheegay in shirkadani ay dhismayaal hore oo wanaagsan ay qabatay deyrkan loo dhigayo qolada caafimaadka TB-da aad iyo aad buu muhiim u yahay aadna ugu mahadnaqayno waana arrin loo baahna runtii muddo badan ayaa dayacaysi jiray maanta haddii laay keenay ciddii soo deysay cidda aqbashayba waa ugu mahadnaqaynaa waxaanu rajaynaynaa shirkaddu inay shirkad khayr qabta tahay Calanle Construction si fiican u dhisi doono biidnillaahi alkariim sidoo kale waxaanu ka marakacaynaa waxqabadadii miisaanka lahaa ee muhiimka ahaa ee dadka iyo dalkaba u wanaagsanaa ee gobollada bariga ay xukuumadda u hogaaminayay madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ay u qoondeysay oo uu maanta ka mid yahay dhagax dhigani kii isbitaalkii TB-da ee deyrka shalafka ahe lagu xidhayo oo sida bed ahaan la qiyaasay 400 iyo 800 mitir ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda iyo dardargelinta waxqabadka leh sidoo kale wasaaradda caafimaadka shirkadda Calanle Construction Company oo ku guuleysatay mashruucan oo tartan u gashay oo si cadaalad oo xor oo xalaala loo tartamay iyadana waa ku kalsoonahay inay dhisayso dhisme raandhis leh oo tayo leh oo Xaaji Calanle waa nin volunteer aho gobolkana wax badan la qabta dhismayaasha noocan oo kale ahna horena aanay ugu cusbayn khayr iyo barakaan u rajaynaynaa insha Allah Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV Cargaabo